wax kasta talaabo kasta oo sharci darro ay xukuumadaas qaato ka dib tagina waan ku bedelinina dollarkiini oo hinta danyarta dayacan ee idinka baana caawimo ha ku bedelinina inaad kaga ohisaan xooli ilaahaydiisi waxaa idin gelinaya wax umada ka waalan iyo kabiirka qaba iyo ka miskiinka iyo ka dayacan ka dhaheeya oo ilaahay qiyaamaydu weedido adka waafi waa application casri ah oo kaa qabtiraya inaad si fudud u maamusho adeegyadaada maaliyadeed sida SAD sahal EFC Plus xawaalada Taj iyo waliba bangigaaga iyo waliba sidoo kale inaad si fudud soo wici karto dalka kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka waafi waa isku xiraha qurba joogta iyo qaran joogta ganacsatada waxaan halkan uga sheegayna waxaan samaynaynaa guddi madax bannaan oo daba gasha intii xukuumadan muddo korinta ku jirtay waxa ay iibisay ee sifaa sharci darrada ku iibisay nin kastoo ganacsadiiba ma tahay ugu waa la xisaabtamay waana laga daba tagay wax kasta oo xilliga kala guurka la iibsaday waxa in muddo ay nagu soo noqnoqonaysay qeyladhaan ka imanaysa shacabka Soomaaliland ee u badan danyarta taasoo ay ka cabanayeen in meelihii danta guud ahaa ee ay ku jireen ay dowladdu sifa sharci darro ah ay cid ugaga iibiso ugu horreyn dowladdu xaq bay u leedahay inay wax iibiso dhulka dowladdana iyada ka mas'uula shacabkeeda danyarta ah iyo keeda dhargeyn iyada ka mas'uula waxay marka ay iibka ay hantida ummadda ay mas'uul ka tahay iibinaysa waxay marasaa sifa sharci ah wixii aan sifada sharciga ahayn aan loo marina waa xaaraan waana dembi waana sharci darro waa nidaam darro waa qaanuun xumo dowladdu waxay wax ku iibin kartaa oo hantida ummadda ay ku iibin kartaa ay faraha ku hayso inay u marto sifaha sharciga ah ee xeerasheena iyo dastuurkeenu baa u qeexay oo ah inay mariso public tender wax la yidhaa sidaa furan ay u soo bandhigto waxa la iibinaya la garanayo si madax bannaana ummadda ama ganacsadaha ahdo ama mid wax soo amaada ahaado ama mid dibadda ka yimid ha ahaado ama mid maalgashanay haade oo uga qayb geli karo oo uu iibsan karo markaa cidda gaadha wixii loogu talagalay ama lagu qiimeeyey waxaan ognahay xukuumaddan in aanay marnaba waddada u marin hantida ummadda ee gacanta ku hayso inay u iibiso marnaba aanay sharciga waafajin maynaan arag cid maanta markhaati ka ayna ma jirto xukuumaddu iyada oo intay soo bandhigtay sakada guryaha iyo waxaa la iibinayaba marnaba ay tiri waan iibinaynaa oo public tender inta la mariyey halkaa la shaaciyey laga qayb galay si xalaal cid ugu guuraysatay weliba wixii la siiyeen ummadda wax loogu qabtay kana muuqato miisaaniyadda dalka iyo bankiga lagu sugo maynaan arag xukuumadda intii ka horreysay intii ay fayoobayd ee ay miyirka qabtay ay waxay dadka ugu soo ololeysay ay islaahad wuxuun ka rusheeg waxa ay iibisay wasaaradda duulista iyo hawada oo markhaatima doon waa lagu tartamay sifa sharciya loogu tartamay ummadduna way ogeed waana lagu guulaysto ganacsadaha degan ayaa ku guulaystay maca lacagteed waa la garay wuxuu ku guulaystay cid ku buuqday cid ka soo horjeesatay cid diiday midna may jirin waayo waxaan islahayn waajibkoodii bay guteen wixii intaa ka baxsan dhan waa xaaraan weeye xukuumaddan waxaan u dooranay inay ummadda wadeegto inay dayaca ummadda ka biiso inay bulshada bara u samayso dadka danyartaa ee dhibaataysan ee cashuurta qaadanayo inay bara ay degaan ay u samayso wax ku soo kordhiso looma dooranin umana joogto wixii ummadda ka dhexeeyey ee harsanaa ee ingiriiskii iyo dowladdiisi aad bara ka hadhay inayadu dib u xaraashto ceeb iyo fool xumay ku tahay 2-3 sano jirnaa qaranka waxay ugu soo kordhiyeen ma jirto wax dan guuda ummadda intii dowladihii hore jireen ee la abuuray wax ka dambeeyo la abuurayna ma jirto bal waxay samaynayaan qolqolkii yaraa ka hadhay in sifa aan sharci waafaqsanayn ay maanta fariin uga sii baxayaan ummaddu waxay wada leedahay waa waxa danta guud la yiraah ee ka dhaxaysa waa iskuullada waa saldhigyada waa garoonada waa meelaha bannaan ee dowladdu leedahay waa shacabka haddii loo baahdo waxaa ahayd in sifaa sharciga mar dheer soo maro waxaanu arkaynaa maanta leynka biliiska oo xuduntii magaalada Hargeysa
وفيوغي مجالا هرجيسا هدي لغا سارة يدد كاة چلع دا سن لأي دباتي سن اي غار بارلايس كي يهين غار عريامين تي يهين غار اي غاچة دا قريا هكلاسو بحكير لا يهين هدي لغا سارة يؤولا دمعي وحايا حاي إن لغا ديغا وحومبادة كاد حاسو امدو وضاليادا وحومبادو وضاليادا حاي إن لغا ديغا ووضا ركتان بساس كيني مجالا هرجيسا سبعدرادا كوها يعني ميلا يتاكتاقين جدار يتاكتاقين وضا ركتان إن ميلا سوك يانو إن وحومبادة أنفع oo ka dhalanaya iyo ka gurguuranaya iyo ka tiiqtiiqsanaya xukunka ku faanaya iyo ka tarandacay ee dhargey taajirka sheeganaya wax ka wada dhaxeeya in looga dhigaabo ahad waa ka xunahay waxa laayna xukuumada war allahin ka cabsada war waxan waa laydi weydiinaya war looma baahna wuxuu umada ka dhaxeeyay in sifo sharci darahay ku qasho taayada xukuumada kaga baxay wayna ka waantooda ganacsatada dadka ganacsatada ay ka ganacsan wa dadka dayrta wa dadka tamaadada iibinaya wa dadka wax kasto soo waaridaan iyo quality counter aan laga marinin wax kasto ay keenan waa kuwa ka iibsada waa kuwa ay ka dhargeen waa kuwa ay fooqa ka dhisanayaan waa kuwa ay hantida dadka ka dhaxaysa ay ku iibsanayaan ganacsada xalay war xoolihiina hadii aad sifo xalaal ah aad ku kasbateen oo aad umada ka shaqeysateen oo xoolihiin iyo saxayihiin war hantida umada ka dhaxaysa iska gelinina war ha ku bedelinina dollarkiini oo hinta danyarta dayacan ee idinka baahnaa caawimo ha ku bedelinina inaad kaga ohisaan xooli ilaahay idin siiyay waxaad heli kartaan wadan banaan oo iibsataan ood hoda ka dhigtaan ood xaafada ka dhigtaan maxaa idin gelinaya wax umada ka waalan iyo ka biirka qaba iyo ka miskiinka iyo ka dayacan ka dhaxeeya oo ilaahay qiyaamaha idin weydii doono culimmadu masaajidada kaga hadashay way idiin bayaamiyeen cidda gasha waa indha la'aan waa naaray u bariidhiso waar ka waantooba ummaddiina u naxariista u dhibriya meel wanaagsan idinku doonta caawiya ku meesha ku jira iyaga yaa waxba laga dayin waxaa kaloo halkan kala hadlaya golaha baarlamaanka ee ummaddani soo dooratay barorana si halkaa fadhida guddida dabagalka hantida qaranka waxaan waa hanti umadeed mas-uuliyad baan ka saaray xildhibaanada waxaa la idinka rabaa oo xisbahaan aan idin soo jeedinaynaa inaad u yaadhaan cidda khuseysay wasaaraddii ay khuseysay dadka ay khuseysay ee la xidhiidha hawshani inaad u yaadhaan su'aalo ka weydiisaan ummaddana waxay idaa u soo celisaanoo ay dadgoli soo fadhiisataan ummadda aad u gargaartaan ood gurmad aad u noqotaan golahana taasaan faraya xisbi ahaan anagu xaaladda kala guurka intii ka dambaysay shantii sane madaxweynaha la doortay sharciga ahayd intii muddo kordhintu ku jiro waxaan u aragnay inay tahay xaalad kala guur xilli doorasho wax kasta tallaabo kasta oo sharci darro ay xukuumaddaasi qaato oo ka daba tegaynaa ganacsatada waxaan halkan uga sheegaynaa waxaanu samaynaynaa guddi madax bannaan guddi xisbiga kulmiyaha ee wadaniya oo daba gasha intii xukuumaddan muddo kordhinta ku jirtay waxa ay iibisay ee sifaa sharci darrada ku iibisay waa la soo diiwaangelinayaa nin kastoo ganacsadiiba maanta ha ogaado maanta ha ogaado yaanu odhanin shalay maan ogeyn beritoole markay xukuumaddaasi timaado waa lala xisaabtamaya waana laga daba tegay wax kastoo xilligaa kala guurkaa la iibsaday oo lagu iibsaday sifaa sharci darra ah oo aan ta dharkaa la marin oo aan la baahin waa laga daba tegaya iyadaan beri ka qoomamoon liis baanu soo saaraynaa liiskaasi shaqada ay qabanayaan waxa weeye hantida ummadda si ay ulaan lahaayeene shay kasta halkuu galay loo daba socon lahaa waxa kale oo aan xisbihaan aan soo jeeda marka hore inaan waayna ganacsataasi oo nimar ka jooga waxaa ummadooda leedahay haddii aad ka joogi weydaan annagu waajibkana saareena waxa weeye bulshada somalilan iyo shacabkeeda inaan u sheegno cidda iibsanaysaa cidda ay tahay qofka uu yahay liis baanu samayn doonaa tobanka meelood ee imaka sistemka ku jira lahayo ee socda hawshoodu meel kasta cidda iibsatay hadday warshadda kabista tahay hadday tigataalaa tahay hadday ta socoto tahay hadday tahay waxyaal wax la hadlayaba liis baanu soo qoraynaa ganacsatada ku suntan ee ku magacaaban ee hoosta daa hoostisa ku jirana waxaanu samayn doonaa inaan anagu shacabka u sheegno waa nimanka wixii niibsanaya waa nimanka noocaa noocaasa intaanaan laakiin taasabayn waxaan uga digaynaa
إن أرك هكا نقدان يجو إلهي كجعب سريع. جود هالشعب كسبلان. وحنوسو شيء دنيا. وهذا ركتان دبعته ناس. حكومة دينه وهذا ركتان. وحلت يا عسان رجال حمو. سحر برر. آف السياسة دين. آف مامور حمو. أيلت يا عسان. إلهي وحنو ذكبرينا. إلهي تاو حكم كا حكم كخير قبينه وجو بدلجو. إن إلهي سبر كيدينات كيو. عرشنا يدينات كيو. لكن ما أنت اعتماده إن الزواج بكينا وجدوا تان سلحة على له أو وطنين ما أو موادين ما ما شاء الله سودو هذا لجانكات شركة التلسوم محمل وحي كود ديارسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سكلا قولة هين وغوتشي وإشاء بلكتيدا أنتو سوق لنا هذا البقم حقا اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوا ورركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هدبا محمل صوغ الشقوريقاقا حفيسكاقا إيو قوبتا دا شقو فضلا نقال السوحيدي نمبركا قابن 121